waxaa qodobo cusub ka soo baxeen shirkii Jabuuti u dhexeeyay Soomaaliya iyo Soomaaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa ka hadlay qodobada cusub ee ka soo baxay shirkaasi. Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo warfiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in warmurtiyeedkan ay ka soo baxeen arrimo dhowr ah, tan ugu muhiimsan ay tahay in la abuuro kalsooni. Shirka waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aad loo dooday oo aad wax la isu weydiiyey oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirka ay gaarsiiyaan oo geeyaan madasha geeyaan ay soo bandhigeen, waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro, lagu wada hadli karo oo laisku fahmi karo oo jawi abuurta laysoo fadhiisan karo si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaaro. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afkartay iyadoo ay badanaaba dhinaca Soomaaliland soo jeediyeen ay soo jeedisay waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012 ilaa 2015 iyo 2016 in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarka hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waqtigaas, wadahadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waqtigaa laysku afkartay oo kala ahaa: midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaayato uu bixiyo inaan la siyaasadayn. Shirka dhowaan ku qabsoomay dalka Jabuuti ayaa qayb ka noqonaya tiro dhowr jeer ah oo horay u qabsoomay kuwa ku ceen ah. Maxamuud Daacad, Raadiyo TV City, magaalada Muqdisho.